السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي الحلقاني وموغال بايها قميديا كسو لواد قضبة ورقة ظهور وحانا قوة وين لفت قرين او كقوستي دولد فدرالكا سومالي يكون بيري احمد مدوبيس الدني حاف او قالكا يكوحر حري شخصيات كترسن وسارد ارماها قداها سوماليا نمس قد السومالي او سيد ديسي كوحقين كي ربتا قناعسيك قبل كبراندر هايد سعودالك سوماليا او كل واغدي ان لها كي بحيتان كباسبورك سوماليا حفيز كي حسب قوحد فيصل علي ورابي أو لتشفصدي بنام بحما أنت كده أي مقاردة برعو يعيد ما لقود هذه مقاردة السي يمدحوينها دلك التركي أو بوغدي قوبيه وكل افتدل القرير كدلك التركي وحقاق داو ديال والحي لباطن كبش كوباد ايشان وري سنة كنا ولباطن لباطن وديار قروبا ورك حاجة ميديو انتا كفافا سن ورك نغسو قاري مقارد نيروبيا عاسمة دو ودن كينيو ويكسو قيهين انتا بدان مدحدا مامل قبلا يدح مناكا دولد فدرال كا يسماليا ايا وحا يشيقي يان ان مدحوينها لغو مقعابو عبد عسيس حسن محمد لفتا قرين او اه مدحوينها كفر قلب سوماليا انو كاقوستي دولد فدرالكا سوماليا اسلامركانا او هشيس يلقلي احمد محمد السلام مدوبي مدحوينها مامل كتبلان يسعيد عبد الله الدني مدحوينها مامل قبلاتك السومالية دي بدلان وراكو هاي الشيقيان ان سدحت المسؤول اي كلان قوقاتين مقالد نيروبيا عاسمة دا ودن كينيا اسلامركان اي كوال حلين عريمان دورا واي كميت هاي دورشة دا صوص عطا يسيدو كلا اسكاشة ايشان لين عيضا سي تلعبادان ايا داد بدن الفلواء كنو قطي كاقدا لماركي لفتا قرين او دولد دا فدرالكا اي سوماليا اي كسو سارتي فيري فرالاب او كبي راي مدحدا مامل قبلا يدا قارحان شو بلان يبدلان او انتا بدن كسور جيدا دولد دا فدرالكا اي سوماليا وراكو واحا انتا اكو تريان ان كبيرتان كلفتا قرين مدحوين ياشا مامل دا شو بلان يبدلان وكدن بيي مدحويني يخوري اي كوفر قلب سوماليا شريف حسن الشيق قادن لفتا قرين ايا واحا مدوين كدن بيو واحا مد غلاف حوغن وكلال دحي مدحدا قرن كسوماليا ان كستو دولد دا فدرالكا Somalia ay miiska sare ee koonfur galbeed Soomaaliya ay saartay lafta gareen oo ah madaxweynaha koonfur galbeed madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ayaa deegaanada koonfur galbeed waxa looga yaqaan mid aan kalsooni ku lahayn deegaanada dowlad goboleed koonfur galbeed barse uu adeega dowlada federaalka ee Soomaaliya si uu u helo kalsoonida shacabka reer koonfur galbeed ayuu hadda waxa la sheegayaa inuu la midoobay madaxda maamul goboleedyada isla markaana uu ka soo horjeestay dowlada federaalka ee Soomaaliya dowlada federaalka ee Soomaaliya oo mas'uul ka ahayd in lafta gareen uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya koonfur galbeed ayaan wali ka hadlin tilaabadan balse magaalooyinka waaweyn ee koonfur galbeed Soomaaliya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi ayaa waxa maanta laga hadal hayaa in lafta gareen uu ka goostay dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna biiray madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland sidoo kale warar aan la xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ay macquul tahay in uu ku biiro wada xaajoodka isla markaana uu ka mid noqdo isbahaysiga maamul goboleedyada maahan markii ugu horeysay oo isbahaysi ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inkastoo isbahaysi midkan la mid ah ay kismaayo ku gaareen sanadkii 2017 oo ay ku midoobeen madasha isbahaysiga maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya madashaasi oo muddo dhisneyd ayaa waxaa dulaan ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo meesha ka saartay madaxweynayaal dhowr oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha maamulka galmudug madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale Sharif Xasan Sheikh Qaadan oo soo noqday madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya hadda hadii ay midoobaan saddexda madaxweyne ee kala ah Jubaland Puntland iyo koonfur galbeed ayaa hadda waxay u muuqataa in culays xoog leh uu soo saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay rabtaa in meesha ay ka saarto kala arinta duwanaanta iyo sidoo kale khilaafka ka dhex jira madaxda maamul goboleedyada dowladda dhexe ee Soomaaliya inkastoo uu wali cirka isku shareeray khilaafka ka dhex jira madaxda qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inaysan wada shaqeyn wanaagsan la lahayn madaxda maamul goboleedyada wararka naga soo gaaraya magaalada Galkacay ee gobolka Mudugna waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug uu amar ku bixiyay in la xirxiro qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo halkaas ku sugan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo ka mid yahay nin lagu magacaabo Maxamuud Cali oo ka tirsan wasaaradda una qaabilsan arrimaha doorashooyinka ayaa la sheegay in lagu xiray magaalada Galkacay amarka lagu xiray ayaa waxa la soo wariyay inuu bixiyay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Gelxaaf ka gadaal markuu sheegay in mas'uulkan iyo mas'uuliyiinta kale ee ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ay abaabulka
ودين مقالد قال كايو حافيا مقالد قال كايو حدونا يينو كوقبتو دورشا مدحويني ايضو حسيدو قالي هالكاسي لغود السي قرب كميدا بارلمان كدولة قبلات كالسومارية دقال مدو إلا يهاتا معادا سببتا كدن بيسا حارقا مسوليين تان كترسن وسارد دارماها قدها وسارد دارماها قدها نوليك محلين نبس قد الصومالية وحا اي سيدي سي كوحيقين كي روكتا قناحسيقا قبل كبراندر او مال مكور عيد مادا امنيقا اي كحيرين مقارد مقدشو مال مكور اي هيد مركل لحيري قدومي روكتا قناحسيقا قبل كبراندر او لشيقاي ان الشباب اي صومقا عودين يسيدو قل كوحيقين كي سو لغومقا عابو احمد شمعالي احمد شمعالي او اه كوحيقين كي روكتا قناحسيقا قبل كبراندر اي لسيدي اي كاكاد المركل لشيقاي ان واحد دنبي لغو اي اي دو سيدو قل قدومي روكتا قناحسيقا ولي باريتان اي كوسوعدان سيدو وراكا ان كوهلناي نبس قد الصومالية أي دوان حرتي قدومي روتا قناعسي قبل كبراندر كاكاد المركل الشيغي إن الشباب أي صومق عودين نبس قد الصومالية أي وركان وحيكيه الشي سيدا وركو أي شيغيان إذا عد فيو إيه أو سوحيقن إسا مسوليين كاترسان قناعستاد الصومالية دو مقعود قريي حي الشي وحا هاد اللورين إيا إن لسيدا أي كوحيقين كي روتا قناعسي قبل كبراندر أحمد شمعالي أو لغا سيدا أي حبسي كويا لما قال ذا مقدشو حي دا سعودال كي جسيد الصومالية أي كل واقضي إن لها كيي بحيتان كباس borka Soomaaliya waraalan ka helnay xarunta hay'adda socdaalka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa la sheegay in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 26ka bisha koobaad ee Janaayo 2020 in la joojiyo bixitaanka baasaboorka sababta loo joojiyay bixitaanka baasaboorka ayaa lagu sheegay hawlo ballaarin oo xarunta hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya ay bilaabayso baasaboorka Soomaaliya ayaa boqolaal qof maalin walba waxay ka goostaan magaalada Muqdisho ayagoo sidoo kale dadka ugu badan ee qaata ay yihiin dadka waxbarashada aadaya iyo kuwa xanuunsan ee caafimaadka aadaya hadii hakad uu galo ayaa saameyntiisa waxa laga dareemi doonaa magaalada Muqdisho caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliya dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale waxa hakad ugu yimid bixitaanka baasaboorka Soomaaliya inkastoo cabashada dadka shacabka ay marba marka dambeysa ay sii taraysay ka gadaal markii ay sheegeen inay waayeen baasaboorka dalka Soomaaliya kuwaas oo ay sheegeen in ay baahi weyn u qabaan hay'adda socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya wali wax faahfaahin ah kama bixin sababaha la xiriira in baasaboorka Soomaaliya uu hakad galay marka laga reebo inay sheegtay in xoogaa ballaarin lagu samayn doono xarumaha hay'addaasi ee lagu bixiyo baasaboorka waraka naga soo gaaraya magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxa ay sheegayaan in xafiiska xisbiga uu ciidda Faisal Cali Waraabe in la jabsaday xafiiskan ayaa la sheegay inay jabsadeen ciidamo ka socda biliiska maamulka Soomaaliland oo la sheegay in laga soo diray madaxtooyada maamulka Soomaaliland ee magaalada Hargeysa waraka waxa ay sheegayaan in kombiyuutarro iyo sidoo kale dokumentiyo yaalay xafiiskan xisbiga uu ciidda ku yaalay magaalada Burco in laga qaatay saraakiil ka tirsan xisbiga UCID ayaa waxay sheegeen in dokumentiyo waaweyn oo wax badan ay ku qoran yihiin laga jabsaday lana qaatay isla markaana aysan garanayn sababta ka dambeysa waxay ku eedeeyeen talaabadan xisbiga talada haya ee kulmiye isla markaana waxay sheegeen in falkan uu yahay mid gabood fal ah oo la doonayo in lagu magacdilo maamulka Soomaaliland iyo sidoo kale xisbiga UCID ee Soomaaliland ayaa waxa uu hoggaamiyay Faisal Cali Waraabe kaas oo sheegay in madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo dhawaan gacan qaad u geystay inkastoo aan loogeyn in jabsiga loo geystay xarunta xisbiga iyo sidoo kale warkaasi in xariir uu ka dhaxeeyo dhinaca kale barnaamij weyn ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Burco ayadoo ciidamada aad u fara badan la geeyay magaaladaasi barnaamijyaal aad u fara badan ayaa maanta isku soo baxay bartamaha magaalada kuwaas oo ka cabanaya xafiiska xisbiga UCID Faisal Cali Waraabe kaas oo la jabsaday ciidamada aad u fara badan oo ka tirsan booliska maamulka Soomaaliland ayaa la soo dhoobay magaalada Burco kuwaas oo kala ceyriyay dadka barnaamijka dhigayay dad ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga UCID ayaa meel fagaara kula hadlay dadkan barnaamijka dhigayay kuwaas oo dadka ka codsaday inay wadaan barnaamijka noocan oo kala maadaama ay sheegeen in lagu soo xadgudbay nidaamka dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Soomaaliland ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa booqasho wuxuu ku tagay goobihii uu ku dhuftay dhulgariirka ee ku yaala wadanka Turkiga dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga oo qiyaastan dhulgariirada lagu cabiray oo uu sheegay inuu ahaa 6.8 ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad 20 ka badan 500 oo kalena ay ku dhaawacmeen halka guryo badan ay ku burbureen madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo booqday goobahaasi ayaa waxa uu taasi u diray dadkii halkaas ku dhintay ayadoo sidoo kale uu sheegay inuu caafimaad u rajaynayo dadka kale ee waxyeeladu ay soo gaartay waxa uu sheegay in la dhisi doono goobaha danta guud iyo sidoo kale goobaha gaarka loo leeyahay ee masiibadu ay haleeshay warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha media waa naga intaas tan kulan dambe nabadgelyo.